jilayaasha caanka ah ee Sooraan iyo Jawaan ayaa shaaca ka qaaday in ay filim masraxiyeed qosol badan ay ka samayn doonaan sheekadii Asmo Codeey oo ah ninkii iska dhigay gabadha malxisada. Haddii uu bato dalabka shacabka ee samaynta filimkan Sooraan iyo Jawaan, waxay soo saarin doonaan filim ku salaysan sheekadan iyo sida ay u dhacday. Lama garan karo jilaaga mateli doona qaybta Asmo Codeey oo ah jilaagii isaga oo nin ah iska dhigaya gabadha malxisada, isla markaana waqti badan u adeegaya wiilka caruuska, balse sida saadaashu tahay Sooraan ayaa noqon doona jilaaga matelaya ninka caruuska ee qisadani ku dhacday, halka Jawaanna loo saadaalinayo in uu matelaya xaakimka isagu dacwadan garqaadaya. Haddii filimkan soo baxo, wuxuu noqon doonaa kuwa ugu daawashada badan maadaama oo qisadani tahay mid ugub ku ah dhulka Soomaalida.